isagu wuxuu ahaa nin caama oo layska yaqaan dadkii maskaxda halgankii SNM dalka aniga oo ka quusan muddo dheerna uu ka sii maqnaa kuna og inuu yahay SNM. Waan yar dareemay inuu raaga yahay, haddana sibuu igu noqday yar aan qaadan waayey ahaan eddaanu ahaa suuguri eddo. Degmada Agabar ee gobolka Gabiley waa degmo ku caan ah wax soo saarka dhinaca beeraha. Sidoo kale degmadani Agabar waxa ay ka mid ahay degmooyinkii qaybta weyn ka soo qaatay halgankii duxarinta Soomaaliland. Halkani waa taalada Mujaahid Axmed Jihaood oo caan ku ahaa Raaga Bidaar. Raaga Bidaar waxa uu ka mid ahaa mujaahidiintii ugu caansanaa isla markaasina qaybta weyn ka qaatay halgankii SNM. Haddaba madaxweynaha Soomaaliland ayaa mujaahid Raaga Bidaar u sameeyay taalo xasuus u ah taasi oo ku taala degmada Agabar ee gobolka Gabiley. Qaar ka mid ah mujaahidiintii SNM iyo dadweynaha degmadaasi Agabar iyo maamulka degmada ayaa ka warbixiyay taaladani loo dhisay mujaahid Raaga Bidaar iyo taariikhdii uu ku lahaa halgankii SNM. Goobtan aan taaganahay waa xusgii ama xusuustii ama taaladii Axmed Jahaood oo ku aamahaa Raaga Bidaar. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo mujaahidiintii kale ee dalka u shahiiday. Isagu wuxuu ahaa nin caama oo layska yaqaan dadkii maskaxda halgankii SNM dalka ku xoraysay, gurgurqaadka u ahaa iyo ahaa markii qaaxa la joogay. Ilaahay ha u naxariisto dalka dagaalkiisii la qaybinayay, korreyladii SNM wada hadlayeen, halkan ciidankii uu isagu soo kaxaystay ee hargeysana ka soo horreeyey isagaa watay. Hawshaa ninkii loo soo igmaday buu ahaa. Kolkii wax la isweydiinayay malaha dhowr iyo toban korneyl oo maanta intoodii badnay nool yihiin, oo Xasan Yooris Habano oo Bareysin ofisarkii howlgeliyihii ciidanka dagaalkii SNM ahaa. Waxaan anagoo mujaahidiintii ka mid ahayn wuxuu ku celceliyey ciidaan raaga ahayn halkaa badbaadin mayso, hadalkaas ku celceliyey waa hawl naxariisto dembigoodiina Ilaahay ha dhaafo. Halkan aanu imugo ku xusayno waa taaladii madaxweynaha dalka maanta hayay Muuse Biixi Cabdi, xusuus ahaan raage ugu talagalay uu ku xusay, uu isagu gacantiisa ku dhisay walowoo weli sidii ay ahayd. De kolley adduunyadu qabyo ma weyde wax ka dhiman yihiin kolleyntaana Muuse. Waxaan u sheegayaa xusuustii hore iyo mudnaanteediiba isagaa lahaay, waxa ka dhimanna inuu israaciyo uu dhammaystiro, waayo waa xusuus. Waxaan ku soo ururinayaa taariikhda Raaga Bidaar tu maanta Soomaaliland isku sheegaysa maaha, tu SNM isku sheegaysa maaha, tu waxgaradkii dalku isku sheegaya maaha. Nin walba Ilaahay saa ka abaalin, midhaheediina waynu haynaa. Isagii intii kale dhimatayna Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Axmed Ibraahim Cabdi oo ahaa mujaahidkii Agabar ayaanu taaladiisi maanta joognaa. Allah u naxariisto jannada alfardoosana albaabadeeda Allah u furo. Waxaan leeyahay mujaahid aad iyo aad maxay hayteen uga hawlgalay halgankii u hibeeyey naftiisa. Waxyaalaha aan ku xasuusto waxaa ka mid ahaa aniga oo joogo gurigayga inuu habeen raagi aniga ii yimi, aniga oo ka quusan muddo dheerna uu ka sii maqnaa kuna og inuu yahay SNM. Waan yar dareemay inuu raaga yahay, haddana sibuu igu noqday yar aan qaadan waayey markaasi kareer ahaan eddaanu ahaa suuguri eddo waa Axmed Jahaood. Markaasaan ku dhihaa eedo waan ku garanayaa. Markaasuu dhihi eedo maalmahanba waxaan joogay ma halkan, waxaan u baahanahay inaad waxiis oo kariso. Waxaanad igu soo aasaysaa halkaa digadaasad ku aasaysaa buu ku yiri. Digadii baan kala khajalay eedo,
أنا هلك شوكت كوكيني أنا كوراي شك بيانو بيل نبي شوكو ميلنا لايكا ما هلا هلك سادي صورتي سابي وان دقي وان كري انتادي هلكي وان واسي شوك بانكو سودي شوك يبان دقي برتن كون دقي ماشان وان سلوغين تبتا مركي واغو بريه بان هلكي تقي تيو هلكي كم مخان ايو راقي يا هوشي سي آد بالوغور من مقرس لكن أنا واحد نوحين أوروكي وتبان نوحين كنت نيد الشن صدح نبان نوحين waxaan soo galay oo nolo soo diray gaas koobaad oo la garanay qowdu leeyahay gaas labaad oo qayb saaga wuxuu ahanin adag buu horta raago qorina naga madibanne sagaashan raaga naga dhisay oo lamida waa markii halkii laga yidhi maxuu ahaa ay sanad hadii la helay la diiday ma soo gashan tii kale ayu raagaha kolka een raagina adag buu ahaa in aad iyo aad u furfuroon buu ahaa nin wuxuu ahaa een aanay dadku aad iyo aad u jecel yihiin buu ahaa nin furfuroon buu ahaa ya marka salaam waxaan u dirayaa mujaahidiinta sanad dhamaanteed yaqaanka Soomaaliland rahiim alhamdulillah rabbil alamin saaka waxaan xusnay 18kii may oo toonka magaalada ku xusnay imkana waxaan joognaa taaladii axmed ibraahim mujaahid raaga bidaar oo ah heer qaran madaxweynaha oo xukuumadda dhaxay dhistay oo fulisay baan joognaa waxaan leenahay madaxda gobolka iyo madaxda qarankaba ee fulisay arrinka aad bay mahadsan yihiin ta kale waxa ka dhiman eriyadan waa 100 mitir oo isku soo wareega dhulkeego 100 ka mitir waxa lagu tala galay wax degmada ay leedahay in laga dhiso oo yaan ugu tala galay waa 100 mitir oo afarta koonoba wada ka marto weeyaan haddii noqoto in wasaaradii xoolaha laga dhiso dhinac hadii ay khayriyeen oo noqonso marka waxaan ween aad iyo aad baahi ugu qabnaa dir saan u dhireyno oo dhireyn magaalada aan ku wadnaa aan u raacino aad iyo aad baan ugu baahanahay in dirka taalada ee mujaahidraaga bidaar aadna way Zakariya Nuux Ibraahin Television CBA gobolka Gabiley.